وزيرك وزارة كالوميسيغا هي قيرات كبلوغ آهي حكومة الصومالية أحمد حسن آذن أي حفيز كي سكوقا بلي وفتي كسعودة بانجي قادونك ومالميه اللي صودا في مقدشة وجوغي إني وزارة كلاها اللان مشاريع دا وبانجي قادونك مال قلين دونو إلا حريرة كالوميسيغا وحانا وفتي كسعودة بانجي قادونك أي وزارة اللو ذاقين وربحان كسابسا مشاريع دا هورماريناد قارهان نكوة لحريرة كالوميسيغا هي بانجي قادونك وقرشينا يوينو كفوليا الصوماليا wafdiga ayaa si gaar ah faahfaahin uga siiyay wasiirka qorshaha socda ee la xiriira mashruucyada kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah lagu horumarinayo ee bangiga adduunka iyo wasaaradu ay iska kaashanayaan kuwaas oo la doonayo in lagu horumariyo kalluumeysiga gudaha si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo waarta qoraalka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiir Axmed Xasan uu wafdiga uga mahad celiyay imaanshahooda iyo warbixinta ay la wadaageen waxaana uu ballan qaaday in wasaaraddu ay si hufan uga la shaqeyn doonto hirgelinta mashruucyada ay qorsheeyeen in ay ka fuliyaan dalka gaar ahaan kuwa la xiriira horumarinta kalluumeysiga Wasiirka ayaa sheegay inuu doonayo inuu mustaqbal wanaagsan u horseedo wasaaradda kalluumeysiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku foogan kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga qeyraadka buluugga ah sida darteedna ay muhiim tahay in bangiga adduunku uu mudnaanta siiyo qorshaha wax ku oolka ah ee quseeya kalluumeysiga qeyraadka badda ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Baxnaani CBA Muqdisho kusoo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها